dhaliisha la soo jeediyay waa sax mar kasta oo uu dhammaanayo kalfadhiga iyo miisaaniyadda la keeno sax maaha waa khalad waa arrinkaas mana loo dulqaadan doona mana yeelayno miisaaniyaddu waa shayga keliya oo la rabo si sax in loo kontaroolo marka haddii waqtigeedu uu yaraado goormaa la saxaa lagana dooda waxaan rabnaa xaraf xaraf in loo ilaaliyo waay arrinkaas marka fadlan waxaa idinka codsanaynaa annagoo raacayna soo jeedinta guddiga in adinka aad ka ilaalisaan miisaaniyadda dhammaadka kalfadhiga keenidda halaga ilaaliyo mana ogolaan doona haddaad saa samaysaan wixii hadda ka dambe waa idinku soo celinayna haddaad keentaa xilligan oo kale waa idinku celinaynaa haddaan idiin sheegayna waxaa rabnaa shayga loo baahan yahay in si sax loo kontaroolo waa maaliyadda waa waa waxa dowladduna ay ku socotana iyada waay marka haddaan taas aan ahmiyad la siinin shaqo soconaysa male maanta hadda waa lidi xildhibaanada khayr laha siiyo yacni dulqaad badan ay idiin sameeyeen tanaasul badan ay idiin sameeyeen marka maalin kastaba tanaasulka ayaga ma qaadan doonaan marka dambe adinka idinku imaan doontaa marka waxaan leeyahay arrinkaas hadduu ilaahay yidhaahdo sidaasaan aan leeyahay maaliyadda waxaan